معلن حسن قرآن أونلاين والد موبا هانتهاي برشادة حفتيغا قرآن كريم كايناد أوباد كاينتهاي جريريهين آد بارتو إسلاماركانا دور راديسو معلن قون أولي إسلاماركانا تربيدان يقانا أوباد كا وحانكوها يا دوكسيغا أولين كا إي معلن حسن قرآن أونلاين ودوكسي أولين وكوفران أفريا لباتنغا ساعدود iyo todobaadba maalmood oo usbuuca waa dugsi lagu barbaariyo isla markaana ay wax ku bartaan ubadka qurbaha ku nool isla markaana lagu tarbiyeeyo xiftiga quraanka kariimka waa dugsi ay sidoo kale ka hawlgalaan macallimiin rag iyo dumar isugu jira kuwaas oo aqoon u leh fidinta diinta islaamka waxaan ugu bashaareynaynaa bulshadeena Soomaaliyeed dhamaan umadeena Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha meel kasta ee dunida ka joogan in maxadkeeni macallin xasan online quraan oo dardar gelinayo waxbarashadii waxbarashadaas ay noo soo socotay ilaa 2017kii in insha Allah taala dadaalkii juhdiga halkii ka sii kordhin doono marka waxaan ugu bishaareynaynaa bulshada in fasalo cusub qaadanayo dugsigu waxyaabaha ardayda la barayaan wax kamida xifdiga quraanka kariimka ah waxa kale oo kamida higaadi waxa kale oo kamid ah maalmaha qaar oo loo geli doono tarbiyada islaamka iyo sida salaado la baro muhaadarad loo jeediyo iyo baraarujin ilmaha tarbiyadiisa laga qayb qaato waxa kale oo kamid ah axaadiista nabiga tafsiirka sida siiradii oo kale axaadiistii oo kale tafsiirka quraanka oo kale dhammaan shariicada islaamka oo dhan ayaa insha Allah tacaala la bari doonaa marka waxaan leenahay ku soo dhawaadaan umadeena Soomaaliyeed ee joogta meelaha daarista quraanka aanay si fiican uga furayn ama uu waqtigu ku adag yahay iyagoo gurigooda jooga ka faa'iideysan karaan caruurta iyo dadka waaweyn sida salaad oo la saxo atahiyaadkii iyo faatixadii iyo takbiiratul ixraamkii maxay salaadii kaaga saxaysaa maxaa kaa burinaya waxaa la waxaas oo dhan waxaan ku qaadanaynaa insha Allahu tacaala dugsiyeenan barashada quraanka waalid ubadkaaga keen macallin xasan quraan online oo lagu baranayo barashada xifdiga quraanka kariimka barashadayga daafka carabiga barashada ducooyinka iyo axaadiista nebiga sidoo kale dugsigana waxa uu jaanis u siinayaa isla markaana u saxaya waalidiinta waaweyn isagoo ka saxaya barashada micnaha iyo akhriska faatixada salaada atxiyaadka iyo culumta waajibka ee qof kasta saaran haddaba waalid qudhigaagu ka faa'iideyso macallin xasan quraan online wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiidhaysaan taleefanka shaashada kaaga muuqdo haddaba ballanteennu waa inaynu ka faa'iideysano isla markaana hore isku diiwaangelino dugsiga macallin xasan quraan online. Bless you.